السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو أنا ونحسن داود يالميل وبعد دكتان كسو دواد برنامج رايتك باهي تي في وحيلي قانو كلاياتك دا وطان شبكة دا باهي تي في غضو بدات خدا ودونتان وحاكم دا مدحوينا سومالي لان او بوغضي داد اي وحيي لك سو غارين روباب حاليك دا اي ديغانك لدوان وكويا لسومالي لان غارهن مغالد هرقيسا مدحوينا بونت لان او كور بحيي سببيه كان فشركي كوي مد شركي مغالد قروي عاسمة دا بونت لان iyo sidoo kale ardayad ku baaqday in shaqada laga ciriyo wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre iyo barnaamij maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay sameeyeen arday Soomaaliyeed ayaan barnaamijka idin ku waheynaa waxaad kulood ku daawad doontaan hadii aad la idmin injineeriiso oo jawaab degdeg ah ka bixiyo go'aankii Goodax Barre ee imtixaanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay qodobadan iyo kuwa kale ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij raadka Baahin TV ku bilaawnay madaxweynaha Soomaaliland oo booqday dad ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaareen roobab ka daay deegaanka kala duwan oo ku yaala Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tagay xalay goobo uu qasaare hantiyeed iyo waliba mid nafeed oo xalay ka geystay roobabka gu'a oo ka daay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay Muuse Biixi in roobabkaasi ay ku geeriyoodeen 5 ruux halka ay 9 kalena ku dhaawacmeen waxana uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday waxa uu sidoo kale Ilaahay u bariyay in uu caafiyo kuwii ku dhaawacmay iyo waliba kuwii ku hanta baylana waxa uu indhindheyn ku tagay goobaha ay roobku ka da'een waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay wax badan ay ka qaban doonto ama ay u qaban doonto ehelada dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay iyo sidoo kale dadkii ku hantay beelo roobki ka daay Soomaaliland aan ku bilaawnay madaxweynaha Soomaaliland oo booqday dad ay waxyeelo kala duwan ay ka soo gaareen roobab ka daay deegaanka kala duwan oo ku yaala Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tagay xalay goobo uu qasaare hantiyeed iyo waliba mid nafeed oo xalay ka geystay roobabka gu'a oo ka daay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay Muuse Biixi in roobabkaasi ay ku geeriyoodeen 5 ruux halka ay 9 kalena ku dhaawacmeen waxana uu tacsi u diray dadkii ku geeriyooday waxa uu sidoo kale Ilaahay u bariyay in uu caafiyo kuwii ku dhaawacmay iyo waliba kuwii ku hanta baylana barnaamij raadkii Baahin TV ayaa dawladda wanaagsan ardayd ku baaqay in shaqada laga ciriyo wasiir Goodax iyo waliba barnaamij ka dhacay maanta magaalada Muqdisho waxaa saakay ka bilowday magaalada Muqdisho barnaamij ay dhigayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulada kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay u fadhiyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dawladdu ay qaadaysay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ardayda ayaa ku baaqay in shaqada si degdeg ah lagu ciriyo wasiir Cabdullaahi Goodax Barre oo ay sheegeen in aanu xilkaasi u qalmin doonu miina Goodax Barre waa in ra-iisul wasaaraha uu shaqada ka ceriya sidaasi waxaa yiri qaar ka mid ah ardayda maanta dibadbaxyada ka dhigay magaalada Muqdisho
ardaydan ayaa ka cabanayay sababta loo joojiyay imtixaanka oo muddo 3 maalin ah ka socday oo uu dhaqaale fara badan uu ku baxay, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu sheegay in imtixaanka gabi ahaanba la baabiyay dibna loo bilaabi doono 27-ka bishan. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in barnaamijyo kale ay ka dhaceen isgooyska Soobe oo ay isugu soo baxeen arday ka careysan go'aanka wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku joojiyay imtixaankii socday, kuna baabiyay imtixaankii la galay 3 maalmood kadib markii ay suuqyada soo galeen qishka imtixaankaasi, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada. Ardayda iyo dadweynaha kale ee barnaamijka dhigay ayaa waxa mararka qaar rasaas ku riyay ciidanka dawladda Soomaaliya. Isku socodkii gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa hakad galay, waxaana meelaha qaar laga maqlay rasaas ay ridayeen askar ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ka dhashay kala aragti duwanaan kala duwan, iyadoo baraha bulshada si aad ah looga hadalayay oo ay dadku ku kala aragti duwanaayeen, qaarna ay taageersanayeen wasiirka halka qaar kalena ay ka soo horjeedeen. madam ee mas'uuliyadna ay ku tahay dawladda federaalka Soomaaliya inay maanta ardayni banaan baxdo annagoo maanta 12 sano waxaa soo baraneyna aan kursi soo badanay oo u soo rafaadnay ayadoo bilsoon lagu jiro cibaado lagu jiro habeenta aan u soo rafaadeynay oo dibadna aan u soo marnaadana lacagii naga arursaday walaa cimrana lagu aado walaa jirkeeda leedahay isla wararkii imtixaanka ayaan ku guda jirnaay yiriiso oo jawaab degdeg ah ka bixiyay go'aankii go'da xabare ee imtixaanka dawladda federaalka Soomaaliya loogu joojiyay. Duqa magaalada Muqdisho ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar yiriiso ayaa faldambiyad weyn oo u baahan in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyay ku tilmaamay imtixaanaadkii dugsiga sare ee la xado isla markaana la soo geliyo suuqyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo weliba hay'adaha baarista dambiyada in booliisku ay si degdeg ah tallaabo sharciga lagu horkeeniyo looga qaado cid walba oo ku xadgudubtay mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee u soo diyaar garoobay inay raacaan nidaamkii loo dejiyay imtixaanaadka heerka qaran ee ay dowladdu qaadaysay. Wasaaradda waxbarashada waa inay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardaydu fariisan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay in kaalin uu ka qaato wixii taageero farsamo ah ee looga baahdo mar haddii xatooyada aysan ka dhicin goobaha gobolka Banaadir. Waa in imtixaanaadka gobollada la kala duwaa isla markaana shacabka loo sheegaa goobaha xatooyada ay ka dhacday. Duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yiriiso ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanaadkii suuqa uu galay, isagoona ku tilmaamay go'aanka wasaaradda in dib loogu celiyo imtixaanka mid sax ah. Injineer Yiriiso ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii looga hortagi lahaa faldambiyeedkan foosha xun ee sumcadda Soomaaliya meel weyn ugu dhacaya, cid walba oo ku lug leh arrintana ay sharciga horkeeni doonaan. madaxweynaha Puntland ayaa ka warbixiyay sababihii keenay fashilkii ku yimid shirkii Garoowe. madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka warbixiyay shirkii iskaashiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya. Qodobka ugu xasaasinaa shirkii waxa uu ahaa in loo baahday in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya. Runtii madaxweyne Farmaajo wuu qiray arrintaas in dastuurku uu ogol yahay. Muhiimadda shirka waxay ahayd in la isku yimaado, la kulmo, la wada hadlo, laakiin waxay saafgarada ma jirin, waxaana ay sabab u ahayd in loo baahday waqti badan, ayuu yiri madaxweynaha Puntland oo wariyaasha la hadlayay. Sidoo kale madaxweyne Dani ayaa xusay waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay qayb ka tahay
وحيابه اللغه هذه مسير كومده سوماليه وحنا وشيغي ان اي كلا اركتي دونايشا اي وصور دحقلي دولد دحيه سوماليه ايو دولد قلاده دلك حيرك دورشون كايانا كمده وحيابها وخلاف كحوغن وكده شيء اي يلحيلي ورباهين تكولها هذه مدحونا بنت لان اي باق دري مدحدة دولد فدرالك سوماليه ايو دولد حبناها كا دولد dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed waa in ay ka shaqeeyaan midnimada umada Soomaaliyeed waa in la wada hadlo hadii xitaa la kala aragti duwan yahay waxyaabaha la isku afgaran waayo in dib loo dhigo lagana wada hadlo kuwa lagu murusan yahay ayuu yiri madaxweyne Dani dhinaca kale madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay sababta ay Puntland iskaashi ula yeelatay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed shirkii waa u qabsoomay ee walow muddadii maalintii loogu talagalay safarmin wuxuu furmay 5 bisha markaasina waxa shirkaasi uu noqday shirkii sida rasmiga ahaa marka laga tago kii gogosha ee calaamadaarka la isugu yimid mid rasmi ah oo loo balamay oo dawladda federaalka ay xubnaha dawladaha xubnaha dawladda federaalka si rasmi ah ay u qabsadaan muddo sanad kadib sanad shirkii ugu dambeeyay ee beedhabo oo ramadaanka ramadaankiisa kala ah sanad kadib wuxuu noqday inuu kan qabsoobo ilaahay mahadiisa ku qabsoobay runtiina waxa wanaagsan oo la filan karay ayuu ahaa shirkaas markuu qabsoomay dabcan filasha jirtay filashadaas dowladda Puntland oo gogoshii horeto oo uu ka bilowday initiative-ka ama fikirkuna iyada darteed ahayd markan dambana ku baaqday in mar labaad la isku yimaado waqti badan ayaan gelinay inuu shirka qabsoomo oo dadku isu yimaado runtii arintaas muddadii aan ku dhex jiray isu keenida iyo wada xaajoodka madaxda Soomaaliyeed ee sidii u haboonta in loo wada hadlo iyo meelaha la kala taagnaa iyo aragtiyaha la kala qabay markaan fiiriyay kan madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan waxaan la wadaagay shirkaas maadaama lagu qabanayo garow maxaan ka fili karnaa oo aan isdhihi karnaa waa ka soo bixi karnaa waxyaabaha u weyn oo aan filaynay waxay ahayd in shirkaas uu qabsoomo oo la isu yimaado si rasmi ah uu u yimaado oo madaxda oo dhan ay kasoo wada qayb gasho ay ciidana ka baaqaan duruufo kasta oo jira iyo xaalad kasta oo lagu jiro filashadaas ilaahay wuu xaqiijiyey madaxda oo dhan waa timid waana la isu yimid waxaa filashada labaad ee ahayd in la wada hadlo oo aaraa la isweydaarsado oo la doodo oo xaaladaha jira la qiimeeyo oo baahida loo qabo in dowladdu ay wada shaqeyso ee la isla garto oo laga doodo filashada saddexaad waxay ahayd in la helo hab lagu wada shaqeeyo maadaama muddo sanad aan la shaqeyn turxaan iyo aragti kala duwanaan ay jirtay waxaa intaa dheerayd in la isla garto waxa la rabo in laga shaqeeyo oo madaxda dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay tahay in ay ka wada shaqeeyaan iyadan in la isla xadiyo hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa mid la wada sugayay maadaama shirkii dhawaan ka dhacay magaalada Garoowe uu ku dhamaaday natiijo la'aan isla markaana madaxda ay ka tageen iyagoo aan hal qodob heshiis ku gaarin magaalada Garoowe caasimadda Puntland. Durati Bain TV Dawdiyal wa naginta.